gudoomiyaha maxkamadda Rafaanke ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saciid Saweero oo weheliyo gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Awdal ayaa waxay si rasmi ah ay maanta xadiga uga jireen xafiiska cusub ee ay maxkamaddu ku yeelan doonto degmada Qusjeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxana ay sidoo kale ay mas'uuliyiintani ka socda maxkamadda gobolka Awdal ay soo kormeereen dhul loogu talagalay in laga dhiso xafiisyada kala duwan ee maxkamadda ee degmadaasi Qusjeed ugu horreyn waxay isagu halkaasi ka hadlay una mahadnaqay mas'uuliyiintani gudoomiyaha degmada Qulceed ayaa waxa uu sheegay maanta maadaama la furayo xafiiska degmada Qulceed maxkamadda uu gudoomiyahdina la magacaabay aad iyo aad baan igu soo dhaweynaynaa in shaqada la hayna waa shaqadii dadka loo hayay ee muxuu ahaa in baahiyaha aasaasiga ah ayay ka mid tahay maxkamad markii hore waxaa la tagi jiray degmada Boormo oo la hoos tagi jiray oo halkan ay dad ka tagi jiray maadaama maanta loo soo dhaweeyey adeegii muxuu ahaa maxkamadda loo soo dhaweeyey maanta waxaan ku mahadnaqaynaa waa xubin waxay ahayd muhiimad ka maqnayd baaqo degmada Qusjeed oo u baahnayd aad iyo aadna u baahnayd waayo ilaahay mahadi weeyaan anaguna waa anagu mahadnaqaynaa waan ku shaqaynaynaa si cadaaladda ilaahay ma taqaanaa ilaahay cadaalad shaqeeya waana cadaaladda sanaanta weeyaan dhankooga wax iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda Rafaanke ee isla gobolka Awdal Sheekh Maxamed Saciid Saweer iyagoona bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan sharciyada ayaa waxay tilmaameen sida aan u nimidnay maanta halkan degmada Qulceed oo aan kala qayb galay furitaanka maxkamadda degmada Qulceed oo maanta laga furayo halkan ka furayno iyadii oo maxkamadaasi baahi weyn loo qabay horeyna aan ugu nimidna halkan codsiga odayada iyo beeshu iyo dadka deegaanku ay ka soo baxday in loo baahan yahay maxkamadda aad loogu baahan yahay taasoo muxuu ahaa loo soo magacaabay maanta maxkamaddii gudoomiyaheediiba annagana ay wax badan maxkamad gobol ahaan naga caawinayso oo baahida mar hore odayaashu ay naga codsadeen baahidoodii laga soo jawaabay insha allah maxkamaddu waa bilow waxaa la sameyn doonaa waxay u baahan tahay waa loo dhammaystiri doonaa hadday shaqaale tahay haddii ay qalab waxay u baahan tahay diska haddii ay tahay sheygu mar buu bilaabmaa marka uu bilaabana uu iska dhammaystirmaa insha allahu maxkamaddan waan dhammaystiri doonaa inaguna aad baad u mahadsan tihiin waxaana la rabaa in cadaaladda dadka loogu garnoqo waayo dadkeena cadaalad unba dayaqi karta waxa bini aadanka la gaadhsiin kara waa cadaaladda cadaaladdu waxay ka qaadataa marka cadaalad dhaba la helo nabadgelyadana qayb ka qaadata marka insha allah waxaan rajaynaynaa sheekha Sheekh Maxamed Saciid Saweer culimo ah uu ka soo bixi doono xilka loo magacaabay reer Qulceedna waxaan leenahay war maxkamadda idinka la caawiya maxkamaddu waa sheekhu inagu naga mid yahay maxkamadda idinka iskale Axmed Muuse Shaqaasan Axmed Dabur wararka telefishinka saxan magaalada Boormo.